maamulka somalilan iyo kaatriintiisa ayaa u isticmaala magacdilka iyo dimidaamyeynta dowladda dhexee soomaaliya in ay ku helaan ictiraaf dunida iyo mararka qaarkood inay isku ekaysiyaan inay ka tirsan yihiin isla dowladda isla kolkaana ay ku raadinayaen ictiraaf ay ka doonayaan wadamada dalka soomaaliya cilaaqaadkaleleh iyo kuwa kale ay doonayaen ay jahwareeriyaan dawadeel markai hore kusoo dhawaada barnaamijka niw maxaa xiisale oo todobaadkan a kusoo bandhigi doono toban qodob oo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda iyo baaritaano xoogan oo aynu sameynay oo kolkii u horeysay anu banaanka soo dhignay sida ay somaliland ictiraafka uga raadinaysay dunida islamarkaana u dimidaabiyeynaysay afkana ay dooneysay inay ciida ugu darto una magacdisho dowladda soomaaliya somalilan tan iyo sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo sagaashanee kewdi waxay raadinaysaa inay noqoto dal ka madax banaan dalkii soomaaliyeed ee kuniyo sagaal boqol iyo lixdankii qaatay gobonimada islamarkaana dunida inteeda badan ee markaasi ay aqoonsadeen somaliland waxa ay sameysay oged dheer iyo mid gaambay u fuushay inay sidoo kale ay garkaarka waydaariso jiritaanka dowladd soomaaliyeed oo ka hana qaada koonfurta iyo bartamaha dalka islamarkaana kol walba waxay geed gaaban iyo geed dhaari sidoo kale ufeeshaleed indhinaca amniga ay ka juqajuqayso dowladnimada soomaaliya somalilan waxay kolkii ugu horreysay loogaadeys markaana banaanka aanu soo dhignay in ay shaqaalaysiisay karaysatana dad loo yaqaano goglaalayaasha kuwaasoo mar walba ka nadiifiya sheegashooyinka lagu soo eedeeye ah inay cilaaqaad weyn la leedahay kooxaa argagixisada ah ee dalka soomaaliya dhibaatada xooggan ka wada iyo sidoo kale dimidaabyada dhibaatada tacadiyada iyo falxumooyinka ay ku hayseey gobolada sool sanaag iyo cayn ee midnimadoonka ah sidoo kalena waxaa ay samaysatay kolkii ugu horeysay koox kale oo iyagoona ugu ololeeya inay dunida ka dhaadhiciyaan inaysan wax dhibaata iyo dibandaabya e gacanta gaaleyna midnaa aysan ku haynin warbaahinta madaxa bannaan iyo weliba dhibaatooyinka kale waaweyna kamid tahay masuq maasuqa iyo waxyaala lamidka kolkii ugu horeysay waxaa la ogaaday in xataa qaar ka mida dadka ay dhaqaalaha siiso ay sameeyaan wax loogu yeehay inay fool xumeeyaan magaca dowladda soomaaliyeed kuna tilmaamaan dal ay baabi'isay ee kana jirto burcodbadeed mooryaan al-shabaab sbaro iyo dhibaatooyin kale oo dhammaantood qaarna ay run yihiin qaarna laga badbadiyey oo lagu qoro warbaahinta dalalka reer galbeedka mareykanka iyo ingiriiska kuwaaso ay marwalba soo daabacaan xubno somalilan aysiiso tobanaan kun oo doolar bil walba si ay u aflagaadeeyaan u suura xumayaan sidoo kalena ay u bahadilaan dadka soomaaliyeed ee koonfurta iyo bartamaha dalka ku dhaqan waxaana arintaasi ka shaqeynaya waa koox maamulka u qaabilsan wasaarada arrimaha dabadda wax lagu yeedo ayadoo kolkii horeysay la ogaaday in miisaaniyad gaara loo suubiyey arintaasi waxaa kaloo la ogaaday xataa inay samaysteen kooxo maraykan ah oo awood badan dhexlahaa dowlada maraykanka kuwaasoo dalka soomaaliya iyo dowladnimadiisaba ku tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay mid halis ku ah in ay xataa sii jirto taasoo beddelka ay riixayeen in somalilan la aqoonsado dhanka kalena waxaa la ogaaday in waxyaalaha waaweyn ee kooxahan loo yaqaano goglaalayaasha dalka marykanka gudihiisa ka shaqeynayey ay soo bandhigeen dano dalka maraykanka ay ka tuseen inay somalilan muhiim u tahay waxaa loogu yeedhay dagaalka ka dhankaashinaha

iyo qaar ka mid a dadkeeda caadiga ah muwaadiniintaah iyo sida jahweerarka ay u dhaliyeen ko somalilan waxa ay heshaa boqol kiiba soddon ilaa afartan dhammaan deeqda wadanka soomaaliya soo gasha waxayna taasi ka dhuuratay kuna qanxisay wadahadaladii marxaladaha <muchas> kale dudwan soo maray ee dowladihii kumeelgaadkah iyo dowladii kale ee dalka soomaaliyeed soo martay xasan sheekh maxmuud farmaajo iyo xasanka maantaba ay ka dhamaysteen laba waxa ay sidoo kale ogolaatay somalilan inay ka faa-ideysato xafiisna looga furo magaalada hargeyso kaaso laga bixiyo baasaboortka qaranka dalka soomaaliyeed iyo dhalashooyinka shahadooyinka saxda ah iyadoo kolkaasna si caadia ay muwaadiniinteeda iyo siyaasiyiinteeduba u qaataan baasaboortka soomaaliga islamarkaana ay u isticmaalaan dana kale ade waxaay sidoo kale marwalba ay dadka soomaaliyeed kasoo jeed gobolada waqooyi markay u dagaagaa sida somalia cauiartahriiban waxa ay isticmaalmar sheeg in ay ka yimaaden dalka soomaaliawyo somalila waa aay u iibisa ina taay degan nabdoon dmqr sido alnolol caiajir tasia waa adkaysay in dadka dhibaatooyina dhinaca nolosa saqada anigayo oriya ku haysato deganada somalilaka bas

kh wrerny waaana ujeedka ugu weyn yahay in ay hesho

ololeenasaa in ay somalilan goodo taasi si, way dhacdo sidoo kalena waxaa jirta in maamulka somalilan uu usoo diro magaalada muqdisho ee xarunta dalka oo qodobka shanaad noqonaysa xubnahaasi waxaa loo dalbadaa wax loogu yeedhay xulka goobo dulmaasyadeed oo loola jeedo in ay rabaan goobo gaara in loo magacaabo safaaradahooda qunsuuliyadaha madaxa borotocoolka noocda like public reations iyo xidhiidho kale oo safaaradaha qaarkood loo xushay kuwaasoo dad si gaara ugu shaqeynaya rabitaanka iyo waliba waxaa loogu yeedho mabaadida gonicosatka lagu soo dhex tuurayo magaalada muqdisho iyagoo markaas isticmaalaya nidaamka four pointy five ka oo aan loo aaba yeelin ayaa waxaa la sheegay in si halhaleelah oan hubanti iyo clearence

somalilan taasna ay dhalisay kale shaki aada u weyn oo dunidu mararka qaarkood xitaa ay ka qabto oo soomaaliya dowlada dhexe ka jirta ilaa iyadaaba rabta dalka inoo kala go-o lix mararka qaarkood waxaaay somalilan ay dalbataa wax loogu yeeday saraakiishaas iyo kuwo kaloo la mida inay raacaan ergooyin iyo weliba wufuuda heer saraa waxaa la sheegay in wufuudaha somalilan ee duniada u qeeraamaya kuwaasoo raadinaya dhaqaale ciidan la taageero aqoonsi iyo dalnimo in ay ku jiraan badankoodana ay yihiin dad wata baasabortka diblomasiga ee soomaaliga ah isla markaana ugu dhegsan yahay garabkooda dhinaca bidix calanka somalilan marka ay goobta wada fadhiistaan saraakiisha wadamado kale oo dhan dhammaan dookha iyo tobiga laga wada hadlayoo dhan wuxuu noqdaa sidii somalilan loogu heli lahaa ur iyo sidoo kale sidii somalilan loo aqoonsa lahaa waa khiyaanooyin iyo dhibaatooyinka waaweyn ee gebi ahaantoodba loo malaynayo inay somalilan ay isticmaalaysay sanadii ugu dameeyey iyadoo dulmaansiyinta sidoo kale aanu uraysanay ay noo sheegeen dhacdooyin kale oo la yaableh dad aaminsan aragtida gonigosetka ee somalilan ayaa waxa ay buuxiyaan jagooyinka lasoo daabaco ee wadamada la siiyo tusaal ahaan ururada waaweyn ee adduunka loo yaqaano multilateral organizations oo ay ka mid tahay qaramada midoobey midooda eurobe midowga africa iyo kuwa lamidka ho dhan waxay leeyihiin shaqooyin dalalka qaarkood loo xido sidoo kale waxaa jira deeqo waxbarasho oo sidaas oo kale ah waxaa la ogaaday lana xaqiijiyay in xubno ka socda maamulka gonigosatka e somalilan aaminsana mabde ahaan gonigosatka oo soo qaatay basaboortka soomaaliga ah in ay raadsadeen shaqooyinka islamarkaana qaarkood ay ka shaqeeyaan hadeerto qaramada midoobey au arican union iyo weliba uura kale oo heersar ah kolka ay halkaasi gundada dhigtaan iyagoo shaqada ku helay booska oo soomaali lahayd loona xaysiiyey soomaaliya ama se soomaaliya loo xiday oo loogu talagalay tusaalhaan in aqoonyahna soomaaliyeed ee ku tartamaan inay helaanmarkaas wadawadayn tusaala waxaa kamid a wiil uu dhalay axmed maxamed sinayo oo ahaa madaxweynihii hore ee somalilan kaasoo hadeerta qaramada midoobey kaga shaqeeya basaboor soomaali ah islamarkaana danaha somaliland halkaasi ka wada laakiinse booska waxaa lahayd soomaalia dowladda soomaaliyeed ayaa dhibaatooyinkan iyo arrimoh waaweyn oo kale ay haystaan waxaa kaloo xaqiiqooyina oo barnaamijkaena naamxaa xiisale intaynu dabagalka ku sameynay hanaanka somalilan ay dulaasiyadeeda u iibisa dunida una hesho wax loo arko markaasi dareenka wadamada kale ka mid a qodobka sadeedaad oo odranaya

boga ay wasaaradda arimaha dibadda ee maamulka somalilan ay leedahay waxaana halkaa laga abuurayaa isku dhec aada u weyn oo wadanka soomaaliya iyo dowladda dhexe lagu jiha wareerinayo sidoo kalena tuun lagu kalagelinayo wadankaasi barnaamijkeena maxaa xisale waxaanu ka ogaanay in dhacdooyinkaasi markii ay dhaceen in ay masuuliyiin badan oo i uniaohaka tirsan ay kolkdasoo wargeliydwlad somllmarkraaligelin kasiiyen dhacdooyin aladad iblmasiyae e lagu siay taku timgabib taay sibi yar oo sifudu logu dhigay marar badan wa qaarkood soo weydiiy somalia dowladeeda su-aalo kusaabsan qofka loosoodiray a waaloosoo dira qofkasocda safarad kaaso marka la kulmo mas-uulkii kala hadlay dana somalilan iyoalageyna t wa ken dhibaatooyinka aadka u waaweyn iyo waxyaalaha la yaab kale toban maadaama aan somaalilan la aqoonsaneyn inta badan marka la rabo in deeqo wadanka soomaaliya laga leeyahay la bixiyo waxay u baahdaan muwaadiniinta somalilan ee goor sii horreysay loo sheegay inay yihiin qaran waxaa loo yaqaano warqada xaqiijinta ama tasdiiqinta shahaadooyinka iyo shahaado saxa oo ka timid dowladda federaalk soomaaliya waxda wasaarada tacliinta iyo waxbarashada sare kadibna waxaa la sheegay in iyagoo isla taas isticmaalaya ay dowladda soomaaliyeed u fududayso أجوبي مركلة وحدة إن أي حمناها سأرضي دا مركلة تام عدها ستة جان scolrshida wabarashaa ku helaan magaca soomaaliyeed inay halkaas ka bilaabaan wejigooda dhabtalamark ka ololeeyaa dalkoodii hooye magaciis ay wax ku qaadanayee islamarkaana ay marwalba sheegtaan danahooda kalagoynta iyo mabaadidooda ku aadan inayyihiin dalka madaxa banaan mararka qaarkoodna waay kasoo dhaxyud yiraahdaan ururada jaamacadaha iyagoo mararka qaarkood dadka u arinaya gaar ahaa cadaana iyo dadka kale aad mabaadida kalagoynta dalka soomaalia kuna arinaya sheekooyin iyo wilgooyin loo soo ariyey haddaba cuqubooyinka waaweyn iyo khiyaanooyinka ay somalilan isticmaalayso marar badan waa kuwa ay u taali weyday inay meel laba u dhaqaaqdo inkastoo ay u muuqato in dowladda soomaaliyeed ay tahay sirmaqabe alla u sahan ah haddana waxaa looga baahanyahy shaqaaadu badan dhowaan waxaa soo baxay in inta badan xildhibaano ka tirsan dadka ka yimid gobolada burco iyo waliba magaalada hargeysa ee ka tirsan dowlada federaalke soomaaliya inay raalli ka ahaayeen islamarkaana oga ololeynayeen magaalada muqdisho musabuuxi cabdi dhibaatooyinka uu ku hayo halkaasi xataa qaar kamid odayaasha dhaqanka deegaanka la duqeynaya lascarood kasoo jeeda ayaa magaalada muqdisho bartankeeda ka sheegay inay ka xun yihiin in dad u dhaartay magaca soomaaliyeed calanka buloogaah kitaabka qur-aankaana maray sidoo kalena qaata cashuurta ummadda soomaaliyeed in ay ku faraxsan yihiin kana qeyb qaadanayaan labadibleynta caruurta iyo haweenka lagu leynayo magaalada laasacaanood ee musabixi duqeynayo shan iyo tobanka sannadoodna uu cunoqabataynta afarta garjaaha ku hayey iskusoo wada duudub dowladda soomaaliyeed waxay u baahan tahay taba la yaab leh in ay ka degto arrintan iyo in sidoo kale ay la timaado mashruuc weyn oo lagaga hortegayo beenahan fakaday iyo sirahan waaweyn ee somalilan u isticmaalaysay muddada soddonka sanadooda mararka qaarkood arrimo bannaankaay usoo baxaan waxaa la arkayay haweenay lagu magacaabo aadno aadan oo marka sheegaysa gole ay buuxdhaafiyaan boqolaal qof oo ajaanib caddaan u badan in ay soomaaliya ku dhaqan yihiin waxay ugu yeedhay burcadbadee al-shabaab isbaaro hogaamiye koxoodho iyo tuug taasoo ahayd caytintii ugu weyneed iyo aflagaadadii goob fagaarah oo caalami ah uu qof soomaaliya oga jeediyo